السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب القيمة بدنا كوحنا جنال كان سودو هذا ومرك لي مقال عصب هذا مقال كان محقوف نقيننا مسلسل كعد قوسي عاشق حلقة لباتني كو وأحل قدر انتي أدي أدو حساب بدن هذا مقال كان يكوف نقيننا فلن داود انتنا فنقيت بلعبن مقال كلايك نصار سيدو كلايك عصب تجنال كان سبسكرايب صار وما سنت انتك بعدك سودو فلقينتا مسلسل كعد قوسي عاشق حلقة لباتني كو danka siyaasadda waxa fiican inay noqonayso 100 ilaa 100 san marka xalqada runti waxa ka bilaabanaysa halkii anaga ka dhamaatay xalqadii kale kadib markii uu oodan ka soo laabtay shirkada oo una soo laabtay Isra oo meel ku sugeysay hadaba Isra xiligaasi waxay sugeysay akhbaar farxad leh laakiin waxay arkaysaa dhankeeda dambe oodan oo taaban runti murugaysan hadaba Isra runti arrinkaasi ay ka nixdoonta maxamed markii ay ka nixday ka bacdi oodan oo soo dhaqaaq doona waxaan la yaabi doontaa wajigiisu sida uu murugaysan yahay waxayna isdhahaysaa isma furin markaas ka bacdi waxay ku dhahaysaa dabcan ismayda furin Soomaa shaqla asaguna wuxuu dhahayaa Isra wax weyn ayaa dhacay aniga shaqla ismana furin sidoo kale shaqla uur ayaa leedahay hadaba waxay fadhiisan doonaan kursi agtooda ka dhow wax badan ma hadli doonaan erunta labadoodu waa ay murugaysan yihiin hadaba Isra hadda leedahay markii halkaas fadhiiday waxa kamid ahaa in ku tirada abaaya noqonaysa Soomaaha sidoo kale waan ku hambalyeynayaa hadaba Isra way ka kacaysaa oo way soo kacaysaa dabcan markii ay kacda ka bacdi waxaan la tusi doonaa qoftii shaqla ahayd shaqla oo runtii boorsadeeda diyaarsatay boorsadeeda waxay u diyaarsatay si ay gurigan uga tagto ayna u raacdo oozan oozan ayaa u iman doona waxay dhahaysaa oozan runtii aad ayaan xamaasadii haysaa ilmaheena intuu dhaanayo ayaan suugla ahayay ku dhahaysaa qoftan shaqla lagu magacaabo sidoo kale waxay dhahaysaa oozan hadba ma xaynaayna mari laakiin oozan wuxuu dhahay anaga kaleere malaayaxniga waxaan rabaa inaad midmid igu sharaxdo sayid uurkaana ku qaaday hadaba shaqla waxay dhahaysaa runtii uurku waa mucjiso labada qof markii isku jirsadeen hal habeen isla seexdeen ayaa waxaa laga yaabaa inay uurku qaadmeen marka saas waaya ayaa ku dhahaysaa oo uurka saas ayaan ku qaaday hadaba oozan wuxuu dhahay aniga waxaan go'aansaday in aad gurigaaga iska joogto oo aniga saasi ayaan go'aansaday laybana yaaba guriga inaad ii raacdid anigaaba wanaagsan waan noqon doonaa laakiin ma noqonayi ama booska aabbanimo adi ama buuxinaya camal sida aabbanimo kuulama dhaqmaye ee waxaa noqonayaa wiilkaas aabihiis oo keliya micnaha wax kastoo dhacay iska ilow wax damana lagama yaabo labadeenna inuuna dhexmaro kaayir booskiisana aniga ayaa buuxinaya wiilkaasi booskiisa aniga ayaa buuxinaya ee shaqla iska joog hadaba shaqla runtii waa xanaaqaysaa hadaba sidoo kale waxaan la tusayaa qofkii Israa'iil oo murugaysan waxaan iman doontaa dhankaas iyo gurigooda ayaa iman doontaa oo gurigooda ayaa saasi ku iman doontaa sidoo kale dhanka kale waxaa dhacaya hadaba labadii islaamood ee Minigshe iyo qoftii kale ee Zumrud Xayid waxay ku jiraan barnaamij ay diyaarinayaan waxayna waaceen ninka duuba muuqaalada sida filimada u soo duuba ninkaasna runtii badanaa dadka musalka walaaladooda ay aad u fahmiyaan sababtoo ah kor ayuu uldan filimka duuba ahayd musalsal kastana waan ku aragnaa kulli waa nin u qaabilsan doorarkaas ee filaya marka ninkaasi ayay runtii dalbanayeen oo waxay diyaarinayeen casharana ay diyaarinayeen iyo sidii cuntada u karinayeen sababtoo ah maamul u dambeysay waxay galeen barnaamijyo ayagoo runtii farxaya oo la hadal badan iyana daawada hadaba maanta ma doonayo inaan ku sii dheeraano bari ilaa maanta ayaa waxaan soo wadaa mowduuc ku saabsan filayaasha musalsalkaani marka ma doonaa inuu muuqaalka ugu sii dheeraado ee muhiimadda ayaan soo qabanaynaa fadlan hadii wax ka boodna hanoo qabanin macnaha muhiimadda oo keliya ayaan ka hadlaynaa hadaba haddii aan sii socono falanqaynta dhanka kale waxaan la tusiyaa dabcan waxaan tusiyaa shirkada qoftii Isra ahayd subax iyo shirkada imanaysaa sidoo kale shaqla ayaa imanaysa shaqla waxay Isra ku dhahaysaa saaka subax iyo soo kala haday muur bixintii aad salama qasay ayaa runtii ka goynaysaa ay ku dhahaysaa laakiin shaqla Isra waxay dhahaysaa wax ma jiraan marwa shaqla ee ani korkeen tagsan tahay inta dalmine ee kor dhaqaaq shaqla waxay dhahaysaa kama ku dhaqaaqay ilaa runtii waa walwalsan tahay hadaba waxay dhahaysaa ani iyo wadan oo faraxsanaan doonaa nolol cusub noo bilaaban doonaa annoo sanadana soo galin laakiin Isra waxay dhahaysaa si kastoo isku wasid boogo oo san halka hami muuqalnimi laakiin laga ma yaabo in uu ku jeclaado sida gabdhaha loo jeclaado laga ma yaabo in uu ku jeclaade qof yahayni haystaalin hadaba qoftaani lagu magacaabo dabcan saagla waxay dhahaysaa waad arkayna bal inuu jeclaaday in kale markaas ka bacdi Isra ayaa ka soo baxaysa way soo dhaqaaqaysaa hadaba Isra markay ka soo dhaqaaqdo ka bacdi saagla waxay ku dhahaysaa Isra ee in badan ba oo san isqabteen ima had model weydeen israa runtii arrinkaasi way ka naxaysaa wayna istaagaysaa way wululaysaa ilmihaadii kulli ayay nidu ku qoonaysaa ilmihaada ka hor ka dhaacmay hadaba balqasayar oo musalkan ku saabsan haddii aan ama sheekeyro musalkan ku saabsan haddii aan idin siin waxa kamida ugu horreyntii aad baaqi baad leedahay ee daawanaya musalsalka markii aad bilaabin sadii aad ku bilaabantay wax walba aad fahmi kartaa israa inay u guursatay oo san lacag dartiis ka bacdina ay u furtay lacag darro darteed aan faqiirnimo waa su'aal isweydiin mudane musalsalka bilowgiisi waxay naga dhadhacsiiyeen oo san iyo israa inaysan isla fahmin
qabanin oo macnaha korka iska qaban oo ciyaal lama haysay kadib markii la daacweeyay ila dhahay ay reerturka ay daacweeyeen dhahay mustalkaan anagu lid nagu yahay maxay la keenay sababta in Ozan iyo Israa hadda kor ay isticmaalaan jireen isla jeeb jireen ay ilmo xitaa ay uru qaaday runtii taasi ma sheegi kare aniga marka waan yaabanahay ilmahaasi waa fikra ayagu kanteen laakiin qisada si wadeen yahay hadda wadaan laba kala jahayay noqotay oo arrintii mustalkaani bal hadii aan eegin magaciisa dhabta ah waxaa lagu magacaabaa ashki mantiq intiqaam ama the cunning single ama xub mantiq intiqaam jacaylkii mantiqadka argoosanaya macnihiisa dhabta ah jacaylka argoosanaya mantiqad marka aad goosi caashaqna waa halkii uun laakiin macnaha saxda ah waxaa lagu tilmaamaa aad goosi jacayl in uu yahay marka musalka qof laga argudanayo qof kale ma jiro kolba qof baa laga argudan kul isra ay argudato kul iyada laftirkeedu uu wasan ka arguto marka waa saas marka sawirka ashki mantiq intikaam ay ku qoran tahay horta jacaylka ee mantiqada sad intaas oo kaliya xarafka xarfahaas oo kaliya waxaa taagan saagla iyo dabcan iyo walaalkeed shinar marka saagla iyo shinar ayaa sawirka xarfahaasi dul fafadhiya ashki mantiq intikaam marka waxay ka dhigan tahay kuwaas macnaha jacayl mantiqada jacayl beena iyo watan ama jacayl uu haya intikaam meesha ku qoranto macnaheeduna yahay argudasu ayaa waxaa dul fadhiya Israa iyo Ozan marka macnaha saxda saas ayaa lagu tilmaamaa labadan kale in ay yihiin jacaylada dadkii u helin lahaa ama labadaani dadkii u helin lahaa kolba markii soo dhacan ay u tatag lahaayeen kuwan kale ka gudub falanqaynta hadii aan soo wadano sidoo kale shirkada markii arrinkaasi runtii ka dhacday Israa ay walwalso ay saas runtii ulwalso ay waxaa raadin inay warqada soo diyaariso warqadaasi markii soo diyaarisay kabaad waxay tagaysaa shinaar warqadaasi waxay rabtay inay shinaar u geyso laakiin nasiib darro waxay shinaar way waaysaa waxaana u imanaysaa shaagla shaagla ayay ku dhahaysaa maruu shaagla waxaan keenay iyadoo gabar kale la hadlayso gabadhaasina ku shaagla waxay la hadlaysaa gabar kale gabadhaasina waxay ku lahayd aniga wariyana yahay sidoo kale dhakhtarka saas ay ku dhahay adiga muran ayay ku jireen marka Israa ayaa imanaysa Israa marka ay timaado kabacdi waxay ku dhahaysaa maruu shaagla halkan ku dhiga warqadan faylasha hadaba shaagla waxaan ka sarxay miiska saar kabacdi iska bax marka iska bacdi Israa way soo horjeedaysaa oo dhanka miiska ayay saaraysaa marka ay saartay kabacdi waxay arkaysaa fariin loo soo diray shaagla fariintan waxa ku qoreyd halkaasi halka ay ugu imo hadaba Israa way soo laaban doontaa runtii marka ay soo laabatay kabacdi waxay ku soo laabanaysaa booskeedii booskeeda ku soo laabatay waxay iman doonaa ninkii shinaan lahaa oo walaashiisa shaagla ay xalay tola ku soo tiraaday waxay ku soo tiray dabcan ana iyo Ozan waan qabla laakiin Ozan gurigiisa ma kaxaynayo hadaba ninkii kore hayaa oo iyo Ozan isla fadhiyana taasi ay kore wuxuu dhahayaa mudan Ozan laptopkani ay fikirin lahayd shirkadda Samsung saacada iyo xalay mudan Ozan oo waxa la doonaa hadaba waxay ma doonaa shinar shinar ayaa dhahay kore ani Ozan nasiif sidan kooda hadlo markaas ka bacdi kore uu bixi doonaa Ozan wuxuu dhahayaa waxaan kooda shinar ayaa wuxuu dhahayaa waradiga maxaa ka qaldan Ozan maxaa ka qaldan xaskaagii guriga ay joogtaa oo rabaa leedahay gurigaaga ma ka xinisid hadaba ninkan lagu magacaabo Ozan wuxuu dhahayaa shinar ayaa ninkan go'aansaday waxaan go'aansaday inaan aabo kaliya noqdo laakiin nimiyo xaskiisa ma noqonayno ani iyo shaagla saas uga yidhaayaa lagama nayaan gurigeyga inay timaado marka kaliya aabba ayaa noqonaya saas uga labada halkaas ay kuwada marmi doonaan hadaba sidoo kale qofkii lagu magacaabayay shaagla way baxaysaa waxayna u tagaysaa marti ninkii lagu magacaabayo fariinta soo diray ahayd sidoo kale uurkaani boqolkiiba boqol si looga shakisan yahay waxay tahay ninkaani inuu uurka u yeelay asagu marti lagu magacaabo hadaba way soo bixi doontaa qofta lagu magacaabo shaagla sidoo kale waxaa dabagal ku haysa qofti Israa ahayd shaagla soo baxday maxamed waxa ka soo socon doontaa Israana inta wada socota shaagla ugu dambeyntii waxay iman doontaa makhaayad makhaayadaasi marka ay timaado way fadhiisanaysaa laakiin Israa weli way eegaysaa oo dhankaas kale ayay ka fadhidaa maxamed way tarkaa waxa iman doona shaagla waxaanu ku dhahayaa marwa maxaad cabaysaa maad cunaysaa markaas ka bacdi shaagla waxay dhahaysaa saaxiibkayan sugayaa Israa runtii way sii sugaysaa waa joornaal ay qaadanaysaa kolba dhinac ayay ka qasaysaa markaas ka bacdi ninkii marti ayaa imanaya nasiib darro wuxuu fadhiisanayaa dhankeeda dambe ayuu fadhiisanayaa markuu fadhiista ka bacdi waxa uu ishaayaad bakaalifaan qoftii shaagla ahay way soo kacaysaa Israa goor aliyo goor u timaad bakaala garo ninkan marti lagu magacaabana goor ay message u dirtay ku jira halka dambe ga fariisay iyo goor ay la hadashay iyo waxaana la wafansiin yahay halka doobta inga jaabisayba wa soo kacaysa Israa ma kuna Israa halka maxay ka qabanaysaa madaw kalbaad waxay samaxay ku dhahay markaas ka bacay Israa ayaa dhahaysa maxaa madibaata jirta aniga bakal iyo xad kan samaxay cuntada aniga madalka ina ka cuno ee madibaata jirta shaqala haysa dhahaysa ma wax dhibaato ma jirto shaqala iska sabaxaysa waxay la socdaysa marti marti ay ku oranaysa hadaba la socdaa halkaas ii fadhiday waxay ahayd Isra Martin xuday Isra la sheeg ma tan runtii aad iyo qurux badan tahay intaas ay hadalku ekeenaya walka ay jareysaa oo iska tagaysaa hadaba waxa dhacda in ay iska soo tagto qaftaan lagu magacaabo Shaagla sidoo kale balan soo koobno dhankii xafad iyo reerkii Reesumurud iyo qaftay kale minig si hayd arin bal waxaan soo koobno madama gogood halqada taaganahay kan soo halqada aad yareysaa saacad daqiiqo ahayd muhiimaduna ay yartahay maanta malaayac lagu iska badan yahay halqadaani marka hadii aan soo koobno xafadaasi waxa ka dhacay waxa dhacda habeen habeenada kamid habeen adigu waxa ku dhalan kara xilli iska caadi ila galab ilaa habeenad xil aliyah xil aytay wisbadaliya masalad waa aragteen ayagoo habeen iska jooga dhahayaan iyagoo meesha fadhiya waaga ayaa bariyay kolay dhahan gabalka ayaa dhacay waa saasu marka waxaa dhacday inuu maalin noqon ninkaani loo magacaabo
ninkii lagu magacaaba ayaa ayko ama krim kolba sidaad ugu taqaantid wuxuu casuumayaa gabadha eleef ahayd waxa eleef markuu casuumo ka bacdi samac iyo waxa uu isa sameynayaa ayaa mis qurux badan hadda waxa ku dhacaysa runtii nin romantiga ayaa tahay markaas ka bacdi xudhaaya ha romantiga yaan hay hadaba hasi daaranayaan oo xudhaaya balkoor hadaan ciyaaro waa ciyaarayaan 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 maxamed samac ayaa dhamaanaya waxaan gubanayaa miskii ee fadhiyeen markaas ka bacdi qofsaan eleef lagu magacaabay arkayso wax dhahaysa karim wan gubanaynaa ama ayko wan gubanaynaa markaas ka bacdi ayko barkin ayuu ku dhufanayaa dabkii barkinta ee dabku qabsanaysa gurigiina daaqadii iyo gidaarka inta dadku ay eegayaan ama inta dee banaanka ayaa runtii gubatay iyo alaabo qaar ayaa kagu gubatay markaas ka bacdi waxaan tusay salaantii minig shaahid iyo odaygii ahaa yaalshin oo hoos ka soo eegaya hasoo eegaan maxamed way walaalsan yihiin runtii salaantii minig shaahidna waxay leedahay gurigay ee laga gubay markaas ka bacdi tvga oljigaad ay soo qaadayaa tvga marka soo qaaday ka bacdi inta dhexda socday ka tabayaa islaanta runtii way soo xanaaqaysaa hadaba markaas kabacdi albaabka hortiisa ka fariisanya dadko dhan way kada tagayaan sidoo kale gabadha elif aaday waxa u tegaysaa hooyada zumurud markaas kabacdi elif waxay la hadlaysaa ninkii lagu magacaabaya dabcan ozan ayay la hadlaysaa ozan markii la hadlasha kabacdi arrinkii ay fahansiinaysaa waxayna ku dhahaysaa ozan runtii maanta wax yar ay dhahaysaa waa taqaanta maha ayko wiilka dacarku naga dhexeeyo ee israel walaalaha yihiin ayaa waxay dhacday maanta inuu casuumo malaakiin romantigi waxa uu iska jecel yahay samci waxay u iisameeyey laakiin nasiib daro guriga ayaa gubtay ay dhahayaan meel saxdana ma jirto ay hooye la hadal hadaba ozan wuxuu dhahaya way hooye ugu dhawaana la hadlaye markaas kabacdi ozan hooyadiisa ayuu la hadlayaa ozan hooyadiisa wuxuu ku dhahayaa hooyo intaad u tagtid reerkaas waxaad ku tirahdaa kaalim caawa guriga anada saaxdaya beenadan ba intuu guriga in la gaagajinayo markaas kabacdi islaanta isdhaga tiraysaa waa naxaysa waxadhahaysaa alo wiilkayga kuma maqli ugu dambeynta wuxuu ku dhahaya hooye iska yeelka iska daa oo saan ku dhahay samee waa jaarkaaga soo ma ahan markaas kabacdi islaanta zumrud ay hayo gabadheed eleef way soo kaxayaan waxayna u iman doonaan yaalshii minagse iyo ninkii lagu magacaaba ayko halkaasi oo kale iska fadhiya oo makhaayadooda hortooda iska fadhiya markay u imaadaan kabacdi islaanta lagu magacaabo zumrud waxay dhahaysaa inta gabadhe inta laaso gabadheed siino awooda inan dhaho arigaasiina dhaho ma awoodi markaas kabacdi zumrud waxay dhahaysaa waxaan rabaa caawina guriga saacadiin iyo maalmahanba markaas kabacdi waxay dhahayaan yaya maxaa tiri kumaadna maqlin ayadu waxay dhahaysaa hadaydaa maqlin waa danihiina mar dambe aan ma dhahay soo ceshta hadalkii si aad kii maqla u maqlay kaan u maqal u maqale hadaba markaasi kabacdi waxaa dhacdaa in ay mar labaad ku aalsoo tiraahdo waa markii ugu dambeeyey waxaan idin leeyahay kaaleya gurigayga soo seexna maalmahan iskeeri jooga ayay ku dhahaysaa markaasi kabacdi waxay dhahayaan waa fiicantahay waa sax waan tagaynaa hadaba dhammaantoodo soo raaci doonaan qofsan zumur lagu magacaabu soo kaxaynaysa reerkaasi waxayna keeni doontaa gurigeeda gurigeeda markay keenta kabacdi halkaas ayay seexanayaan minigshe iyo reerkaheedaba hadaba waxaa dhacdaa in ay iskawada seexdaan dhammaantood saas ayay ku seexanayaan sidoo kale gabadhii ayaa waxa qoftii lagu magacaabay israel waxay arkaysaa miskoola badan hooyada sabacda hooyada ay ku soo celinaysaa waxayna ogaanaysaa in dabcan guriga gurigooda uu gubtay isra waxay dhahaysaa waayo hooye halkaa iska jooga zumrud madamatri la jooga markaas ka bacdeenna waxaan u tagayaa waxaan tagayaa gabay zaynu ayaan u tagaya ayaa dhahaysaa hadaba usaan ayaa u imanaya waxaga yarka bacdi wuxuu ku dhahayaa inaad maqasho ma sheegka laakiin gurigiina waa u gubtay iyaduna waxay dhahaysaa hawaan maqlay laakiin dab weyn maaha wax dhibaataana ma jirto hadaba wuxuu dhahayaa waa ququfacaysaa isra waxoogaa wuxuu dhahayaa qanda ayaa ku haysa gurigiisa ayuu war qaadi doonaa biyaxu soo cabi doontaa marka dambena waa usoo dhaweyn doonaa hadaba isra maalmahan buu dabooday intii shaagla ay safurin ka hor ayaa wuxuu ku lahaa anii shaagdamada noqon doonaa inii xaaskiisa sidoo kale mood joogi doono gurigeena ma joogi doonto keliya ilmahaygayaan dhacay aabana uu noqonayaa hadaba haddaan soo laabano dhanka shirkada aroortii kale waxa dhacay waxaa dhacda qoftaan ninkaani lagu magacaabo damcan ninka lagu magacaabo ozan inuu shaagla ku dhaho waxaan tagaynaa dhakhtar si ilmaha caafimaadkiisaan u ogaano laakiin shaagla maxay samaysay dhakhtar iyadoo jirka lagu tiraya dhahaysa abaayga xanuustay halkaas ayuu ku fashilmayaa oo dhakhtar maysan aadin markaas kabacdi waxaa dhacday subaxdii in ninkan ozan lagu magacaabo shinaar intu arku ku dhaho shinaar iyo warsaata waan fiicanahay abahagayga hor waa u fiican yahay haddana shinaar uu iska dhaqaaqaya laakiin ozan wuxuu ku dhahayaa xaaladiisa caafimaad ayaan ku weydiiyey wuxuu dhahayaa xaalada caafimaadkeedu ma u fiican yahay soo kuma odhan ha markaas kabacdi ayuu dhahayaa minha waxaan maqlay in macaanku ku yarkacaan wax saasaad u dhihi kara wax saasaan u filayaa in uu yahay maxaa jira markaasi kabacdi wuxuu dhahayaa waa u fiican yahay xagaayaro kacay haddana waa u nafisay hadaba shinaar oo xanaaqsan in aabiis maxamedsanin ayaa wuxuu u iman doonaa qofsi lagu magacaabay shaagla xilligaasina ugu horeynta intuusan u imin ka hor ayaa waxaa dhacday qofti rabinaar inay u keento mawduuc u keento ama warqado dokumenti a u keento markaas kabacdi shaagla waxay dhahaysaa dokumentiyada hadda ima keenaysiin waxaasoo diyaarisoona dhan waxaad i keenaysiin galabta ayaa dhahaysaa hadaba markaas kabacdi binaar way soo laabanaysaa waxayna dhalinyarka u sheegaysaa marba shaagla in hadda tagi rabto ay dokumentiyadan hadda rabin galabta loo sheegi doono isla ayaa arrinkaa maqli doontaa waxayna isku daysaa inay dabagal ku samayso meesha ay tagi doonto maadaama ay hadda baadisay dokumentiyadii loo geyn lahaa hadaba haddaanu mana dhankiin soconay shinaar waxa naaqsan ayaa waxa uu iman doonaa qofti lagu magacaabayey dabcan qofti lagu magacaabayey shaagla markaas kabacdi wuxuu dhahayaa ma ii sheegi kartaa sababta aad beenta ugu sheegta ozan aadna ugu tiri abay baa xanuunsanaya wuxuu dhahayaa lagama yaabi inaa halka kabaxda adigoon runta ii sheeginaya sababtaaba hadaba waxaan tusayaa un dhankaas iyo islaanba mar kale nalagu celin haddana kamera iyagana nalagu soo celin wax alleya waxay u sheegtay kaale abbagaro
wiilkii oo murugaysan xanaaqsan ayaa usoo bixi doona. Ayaduna waxay ku leedahay hebel maadi la hadleen, hebel maadi la hadleen, ilaaha sinaaro miyadan la hadleen, sinaaro miyadan la hadleen. Asaguna soo baxaya kurayaa ku dhahaya mudan shaqada, asaguna wuxuu dhahaya kuraya hadda shaqada ma aha. Haddaba sinaar waxaa leeyahay waxa u sheegtay anagu ma sheegi karaa runtii, gabadhiina waa ay murugaysan tahay oo des sinaarna saas ay ku murugaysan yahay. Haddaba waxaan tusayaa ugu horinta waxaa soo wici doona ninkii marti hayaa mar labaa saaxiib wuxuu dhahaya waan ku sugayaa. Intuu soo markii hore soo bacayna wuxuu ku lahaa waa inaan dabcan u kulanaa weji ka weji, waa mawduuc muhiima, saas ayuu ku lahaa oo arrinku saas ayuu ahaa. Haddaba qoftaan in lagu magacaabo dabcan shaakla way bixi doontaa, waxaynu isku day doontaa inay marti u tagto. Sidoo kale qoftii israahay dabagal ayay ku haysaa oo way la socotaa yoogaada markii ay soo baxday. Kabacdi qoftaani shaakla waxay u iman doontaa marti, ayay u iman doontaa marti. Markay u timaada kabacdi marti wuxuu ku dhahayaa ee waran seetan fiican, iyaduna waxay leedahay sababta adigu maxay tahay. Wuxuu dhahayaa arrin muhiim ayaa ku wacay, sar ayaa fasilantadiga qarinaysay. Wuxuu dhahayaa miyaadan i hambalyeynin ama miyaadan dhahaynin, aabba ayaad noqonaysaa, maxaadiga aamustay. Haddaba hadal kale ma dhaafsiinayo oo gees waxaa ka aratay qofti lagu magacaabaya isra, kamarada ee lasoo wareejinayaa isra. Waxaana tusiya dhankaas oo kala taagan halqaduna runtii halkaasi ayay ku dhammaanaysaa. Kolay mawduucyada muhiima in soo wada oo isra ku saabsan iyo shaakla waa mawduuc aan musalsal ahayn, macnaha mawduuc nafsiyan nafsadooda saxdaha, waxyaala la yaabla inay ku jiraan, waxyaala iska caadiya inay ku jiraan. Marka taawada ugu horreyntii waxaa kaaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan. Sidoo kale fadlan daawada dhiirgelin noogu reeb commenti si aan muuqaalada usoo badino. Sidoo kale mar labaad ayaan kuu sheegaya muuqaalka like noo saar. Anigoo saaxiibkiina Khaalid Drama oo mar walba idin garab taagan ayaa waxaan idinkaga tegayaa ama idinkuma casalaameynayaa. Salaan ayaan kusoo galay, haddana salaanta idinkaga baxayna. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.